madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed isaam axmed madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka jubbaland oo looga hadlay qodobo ay kamid yihiin xaalada guud ee siyaasada dalka arrimaha amniga iyo horumarinta dalxiiska jubbaland madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa warbixin waxa uu ka siiyey golaha wasiirada shirkii golaha wadatashiga uga qeybgalay magaalada tan muqdisho oo natiijola-aan kusoo dhammaaday madaxweynaha maamulka jubbaland ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada shaqooyinka hor yaalo inay dardargeliyaan islamar ahaantaana laga shaqeeyo horumarinta deegaanada maamulka jubbaland sidoo kale waxaa warbixinno looga dhageystay shirkaasi golaha wasiirada maamulka jubbaland wasiirada dalxiiska dowlad goboleedka jubbaland iyo amniga waxayna ka warbixiyeen qorshaha wasaaradahooda dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland eliyas cusmaan lugatuur ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo todobaadkan looga hadlay amniga guud ee deegaanada maamulka puntland sida ay u socoto dibu-eygasta iyo qiimeynta qorshihii horumarinta puntland labada kun sagaal iyo tobanka ilaa labada kun afar iyo labaatanka warbixinta safarkii wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland oo ku tagay yurub warbixinta safaradii golayaasha dowladda ee mudug sanaag iyo heylan iyo qodobo kale oo muhiim a ayaa looga hadlay shirka golaha wasiirada maamulka puntland